gudoomiyaha degmada ceegaag axmed ciise cawil oo kaashanaya booliska degmada ceegaag ayaa howlgallo ka fuliyay xeryo ay sameysteen maleeshiyaad sida warbixintan uu ku soo diray wariyaheenna liban qaran gudoomiyaha degmada ceegaag axmed ciise cawil oo kaashanaya ciidamada booliska degmadaasi ayaa howlgal ka fuliyay meel degmada ceegaag u jirta 6 kilomitir dhanka koonfureed halkaas oo xero ka sameysteen maleeshiyaad dhalinyaro ah oo waday xaalad nabad ciidamada booliska iyo maamulka degmada ceegaag ayaa gabi ahaanba baabiyay rugti ay sameysteen maleeshiyaadkaasi ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey howlgalka ay maanta fuliyeen gudoomiyaha degmada ceegaag axmed ciise cawil iyo taliyaha booliska degmadaasi sulub gaas guutaale waxaa la isla dhexmarayay muddo dhowr iyo 10 cashaa somalilan gudaheeda inay goobtan ay noqotay goob ammaan daro waxaan ku sugannahay saaka annagoo ka tirsan golaha deegaanka duqaasha ciidamada booliska dhammaantayo waxaan ku sugannahay goobta goobta waxaa degay niman dhalinyara oo reer ceegaaga waxaanu u aragnay ama somalilan u aragtay ama annagu waan u aragnay inay ammaan darro keeni karto oo ay dowlada ku hayso sidaa darteed waan iska qaban gacan biraan iskaga qaban annagoo cid kale naga caawo reer ceegaagahan gudaheeda hadday tahay booliska hadday tahay golaha deegaanka hadday tahay uqaasha hadday tahay haweenka dhammaantayo waxaanu iska midownay inaanu iska qabanno fidnaha soo socda sidaa darteed waa goob bannaan hadeer halkan waa meeshii raashi kuu yaallay godadkan waa kuwii biyaha kan waa masaajidkii dhammaanteed ay bannaan tahay hadeer waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan reer ceegaag hadday tahay golaha deegaanka hadday tahay uqaasha hadday tahay booliiska waxaa naga soo gaadhay dhaawac shaqaqa oo booliiska soo gaadhay shan beri marka ciidamada soomaaliland howlgelayaan dadka way u turaan marka hore sidaa darteed dhibaataa kusoo gaadhay marka dambena way iska caabiyaan cid kasta oo guulaysa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u celinayaa deegaanka reer ceegaag iyadoo gacan kale oo soomaaliland aan soo gelin waxaa iska qabteen waxaan uga turnay ciidamada soomaaliland jidaasha iyo dhibaatada aanu anaga dhexeeya amigaas ku samaynay oo ku dhacda kharashka annagu aanu galnay iyagoo ay geli lahayeen gobol iyo degmo kale toona nagama caawin dhibaatada sheekaaqada ah ee soomaaliland iyo derisada inta kaleba ka dhawaajisay inayna soo food saarto sidaa darteed waxaanu iska caabinay dhammaantayo wixii dhib ahaa baanu xalinay arrintaa kamaanaa dulqaadan waxaan xukuumadda u sheegayaa madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha wasaaradda ciidamada waxaan u sheegayaa arrintaa kamaanaa dulqaadan haddaanu nahay degmada ceegaag kamana dulqaadan doonno iyo wixii weeaga kaleba oo halka aan taagannahay waa meeshii taliska laga dhigay ee raashinka iyo deegaanka loo sameeyey oodaas iyo waxaas aanu qaadqaadaynana wixii lagu odaybay ahayd waad wixii hore ee meesha hadalladii ka sii horreeyeyna waad maqlayseen maxaan kuu sheegayay haddana waa inta iyadii noogu dambaysay halka kan ciidankii bilayska iyo ciidanka nabadgelyada ee magaalada iyo maayirkii iyo odayaashii iyo cuqaashii ay wada taagan yihiin waa la banneeyey waa halka aanu taaganahaya geedka hoostiisa ee xaraarinta haddii maqlaysay deegaanka ahaa naa hal ogaato waa la baabiiyey waa la baabiiyey in la baabi'iyey oo aan xero dambena laga dhigi doonin tii horena tii hadda la qoonsadayna la baabi'iyey ee 4 wiil lagu arkay waa taas gacanta iyadaan ku baabi'inay dhanka kale waxgaradka deegaanka ayaa soo dhaweeyey howlgalkan iyagoona u mahad celiyey maayirka degmada ceegaag iyo booliska degmadaasi haddaanu odayaalnahay haddaanu booliis nahay haddaanu waxgarad nahay si macnale oo asiibaysan oo qiimo badan baan ku dhammaynay almuhiim waxa weeye amnigu uu sugan yahay hadday khaad ahaydna arrintaa waa la qabtay hadday saxaydna waa la qabtay meel baa lagu ogaaday waa degugnay mana soo noqon doonto toosh nin walba toosh buu ku haystaa uu ku ifinaya arrintaa waxaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha khusayso iyo derisyada iyo maamulada dhammaan waxaan u sheegaynaa arrintaa inay saa ku dhammaatay wax ka soo noqon karaana uusan jirin total ugu dambeyntiina degmada ceegaag oo ah degmooyinka ugu waaweyn bariga somaliland ayaa ah deegaan ku caan ah ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida liban qaran wararka telefishinka somali news laascanood